بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومدى سومالي دماري شبتبه وحان ليه هاي نادر وارتاي يا نروق يا مرأي تهدى بديد وحان صوفر يستيين ان كهدلو وانا نقاد وغهرلين كيسكي دولميقا اها اللي بو ديلي كبر بي مسكينة دعا هايد اور كلا هايد محو اها ومجرمكا مناحانكا ايهي وكوكو بي يضع وحليه ساح ومرحوم مدلول إن انكهض الله وحيقوه أجبنا إيا الدين تيدا إيا الدخن كيدا وحول بها الله صومر إيا هادا عاني وحان ربا وحال صول الله فيو آدو فوق إن انكهض الله مرحبا وحولي تاقنا ومحكمة داية وعند قيسنا إيا سيد الله وكرا قيبسان يهي إيا هذا الذي ننكي قبر داس دلي تركه أها oo hadii la hay kuuroon yahay shirar jaraa'id qabanaya oo doodaya oo gobnimadii ka tagay oo wali garab taagan gubistii gabadhaas waliba uurka u leh waliba oorida u ahay garab taagan ee ninkii u muuqdo laakiin aysan u muuqan deqanka gobta iyo diinta islaamka iyo sida wax u dhaceen ee ah wax laga xishoodo wax laga yahyo وحان بعن وحان قبك نحيمان يقو تاقير يقويل كين نيله براكي وحكاون داوون يي وحي محكمة داك الحلعي وحان رباه الدواء إن أن اسكسو الحوريو أو أن قضب كاس دول استاقو يقانا أن رحضو مركبوه الرئيساء وحان ليا إلهي هون حريستو مرحوم مدلول او كل دعضي وحان دقن صوماليات يا دقن اسلام يا دقن ابن ادم يا دقن قبيل افرت بقى ملك سوبي عرورتي اي كتكتي يا اهلدي دنا وحان ليا هي الهي سبحانه وتعالى قلوبتها ودجي مع الصومالي ذا اوردر وحان دبدون اياه إن أنا محكمة دك بلا بخور محكمة من كلا خرائيو أرتا مركا أبوه الرئيسة محكمة دك كلا كياني أنا أبوه حمقى با إمر خاتيف روي إن الله بباهني إن أنا هي لا بباهني الله يرد هو اللو بباهني هي حير إلالي هو اللو بباهني هي محكمة دا إيو هدي لهي كورو يهي قرصور ياش هو اللو بباهني هي dadku inay tagaan Soomaaliya waa loo baahan yahay in loo baahiyo oo live laga dhigo oo ay kaamirada meesha noo tagaan ama warbaahin waa loo baahan yahay laakiin markii aan dhigaystay ninka hadalkiisa iyo su'aalihi xiraalayuhu weydiin iyo muxuu ahaa dadkii marxaatiyaasha ah waxay ka hadlayeen iyo wixii isagu uu ka hadlay iyo wixii uu weydiiyay garsooruhu saalax intaba markii aan eegay absolutely looma baahnayn ba loomana baahnaan karo hadda haddii go'aan looga gaarayo waxaa looga gaarayaa ninka hadalkiisa qulid ninku waa wiil ninka maskiinka ah ee ahbalka ah ee jaahilka ah ee shaydaanka ah ee ooridiisi oo uur la dilay dadka Soomaalida wax ku soo kordhinayo dadka Islaamkana wax ku soo kordhin maayo qoyskiisana wax ku soo kordhin maayo laakiin haddii qoyska wada saas yihiin muxuu shaydaan ka shoo door shaama maxay kala xishaa oo isku wada miday tan leeyahay marka cidda u naxaysa way la sii gumoobaysaa sida kuwa u doodaya ee eeg waayay xidatinimada dhaqanka Soomaaliyeed dhaqanka haddii ay ku run yahay ma garanaysaa yey Islaamka لكن كيبن آدم قفك ماشا كالعي يعني هو واحد اللي قفه قادو إن أرهن كان سوكرة اللي سكرت هذا أما الله ضعه وقلني ما اللي كرده بيقلني ما اللي وصله بيقلني ما اللي قلني هذا هو حان روا إن أنقوضب كان كدول إستاغو مالك قوان لك محاق قوان لك وقاري كرا قلت كوة جاهلي لها قف كان وحصو شيء قال له سهل كرا ويجي لسانة به ودكتيهين ماشا وعيا لحلكي أها
نين كان ناقته كان يوتي مع الدماشة هل كنت دماشة مع المهد هي قارة رميت هي هو كسي الدرام بورتي ماشي تشوفيه قاعد تقول كوه يوتاس فرصة له هو يستوي اللي هو شيء كري هو قرن كمان لكن الدير المجال بان يجونا هي قضب عن لا لا جتين كري بيقصوا شيء ومعوية بعيد هذا وحتى هذا أنا ونكتها إن نجوا مرة من قولك إن نجوا دريقة عضو مرة يسعين روح أوي سريرتي إذا نجواها هنجي سريرتي إذا نجوا بناية عربتي إذا نجوا بناية جهل يا سفيري غير بعد هنا بقى إلى بضوض حمد يا سفيري عقلي يرد أصلي ما هو حسد ما هو حسد لو قلت بالي كلام واحد او ماشي كده هو واحد صفر حر امرك جونجاركا محكمه ظن انا واحد قبا واحد مرخاتي لو ما باهني قرال كيسا كفر قرال كيسا با كفر عقل ابن ادمك اي عداله كوش قيسا قرال كوش قيسا مرخاتو فني كوش قيسا مرخاتي عشان انت بدنا وحي لهذين لما بقعتها لو ما جو انقاط وعلى لو جو انقاط قفكو وحا ويري يا عقل جاجك في ما انت انت صار وقت حتى ضد رايك وحا لو مقات عقل جاجك اما جاجسك اما ها حاكم انت قرصور ياشا iyo qofku waxa uu qirto wixii laga dhaxlo hadalkiisa oo uu qirsin inta ugu fiican waa inta iyo wax duuban oo muuqdo oo indhaha lagu hayo marka tii ka soo fiican way horta anigu waxaan u arkaa barista in jahwareerin tahay baan qaba jahwareerin ba wariba booliska jahwareerin baqaba camera meel ku jirtay soomaali qaad xaga sal loo dhila shirkada nooca markuu baxay iyo markuu soo galay camera mas laakiin ma hayo hadalladii muxuu ahaa baaraha booliska ah markii aan dhigaystay CID-da waxaan u arkay jaah wareerin adduunyadana waxa ugu xun saddex hadii ay ama macallin ama dhaqtar ku noqdaan ama waa saddexde محنو أحا هدي أي كون نقضان هدي يعني عدو هدو كون نقضان عدو سدح بقى وقدر عدو سدح بقى وقدر سدح بقى وقدر هو مكي وعدو قاقا ونقضو أما ويهي بكتر كاقا وعدو كويه روير كاقا iyo macallinkaaga saddexdaasi waa dhakhtarkaaga lawyerkaaga iyo macallinkaagu hadday cadow ku yihiin waa dhibaatad weyn waa dhibaatada ugu weyn so anigu waxaan u arkay inaysan daacad ahayn oo ay macallin mahdiyaysan yihiin oo ay dumaalaysan yihiin dumaashi xilka dumaasha ah maxil dumaalaha haddii la ku yahay wadan ama magaalo xasriye ama booliis noqdo ama haddii la ku roon yahay dan laga sugeeyo waan qabaa marka in uusan daacad ka ahayn inta iyada aan ugu gudbo sida ay ogtahay kiiskan inuu ku dhamaanayo haddii laga eego cadaalad in la cadaalad haddii lagu eego waxa lagu eegi karaa qiraalkiisa looma baahna niman kan leeyahay maratay hadalkaas ayuu dhahayeen iyo wiilashaan dhididayoon weligood aniga daahir socdaala waa waxay leeyihiin waxay leeyihiin dad qalqalsanaa meesha la keenay dad cabtooyaha meesha la keenay waxaa dhahayaa wiilka reerkiisii reer xaaji saleybaanow xaajigan goorta u yimid anagu ma aqaani anagoo saleybaan naqaanaa beri dhowaa dagaalada markii dhacaanka bacdi muu odaga u dhashay soo xajiy reer xaaji an maqalna haddana yaabay bal qof oo xabaal ka soo xajiha أنا أقول لك إيه مار أي أي
aan hore ugu sii socda ee waxay leeyihiin waa dad daroogeystayaala cabtooy ah. War aniga daar socdaala, aniga daar socdaala 1984 nin weynaan ahaa 14 jir 15 jir baa wiil aan cabto u ah oo la yidhaahdo Cumar Cismaan Maye oo aan isku sariir ku qoran isku guri ku qoranay baa kombola aanidiisa eed sanadkaas waa 8 jirsanay mise waa 9 jirsanay ma waa 10 jirsanay marka kombola aanadii ama sanadkii dhalashadiisii ayaa waxa yimid koox iftin seribi oo Cabdiqaadir Nagaashi ay ka mid yihiin. Marka meeshii waxaa la yidhi waxaan isku toray ilaa waxaana sheegay fanaaniinta iyo maaragtay fursada warkicho war daahiro waa la celin waay maya wallaahi afray mikrofoonkiin gacanta la gelsho warta markaan meesha istaagaa mikrofoonka ugu cislaado ilaan weligay inta madal tagay intaasoo qofood 150 qofooda meesha fadhido saas iisoo eegayso dhan walba taagan weligayna mikrofoon kuma hadlo. Horta microphone-ka ayaa ugu cuslaaday culays geebigiisa waaba qaadi lahayd waa dhibid horta waa taagnahay haddaba soo ma aha inaan hadlo ilaan waa furan yahay baalkii taagnima iska dayanaysa wiilka waxa la yiraahdaa marka Cumar Cismaan Maye General Cismaan Maye walaashay yeelashayna waa isla koray waa isku guriyaanahay waa qof waa yacni waa ila dhashay ama yacni igama duwana kan hooyaday dhashay yani isku guriga joogay mikrofoonkii baan qabsaday habeen wanaagsan waliba is xariifinaya habeen wanaagsan dhammaantiinba shacabka muxuu ahaa martida sharafta leh ee noogu timid xafladan lagu maamuusayo dhalashada dhalashada 10 jirsatay ee halkaas markaan maray Xaaji Axmed ee Cumar Xasan Cabdidoon saddexdan isku xijiyay wallaahi billaahi Cumar Xasan xataa kuma halkan Cabdidoon waa nin kale oo ina adeerkaya oo adeerkaya Xasan Cabdidoon dhalay oo galhareer jooga fardaha ku tababara hadda waa wiilkii aan isku meesha ku koray meesha ku dhalanay isku sariirta jiifay waxa isla cunay habeen wanaag isan dhammaantiinba shacabka sharafta iyo qiimaha leh ee nagu martiyey inay nagala qaybtaan qayb qaataan xafladan lagu maamuusayo dhalashada 10 jirsatay ee Cumar Xasan Cabdidoon markaan saddexdaas ayaan nahay dhididkii hadduu hadaba dhididay waa lulushay dhibigoodi waa galow maxaad ka soo doontay Cabdiqaadir Nagaash hadduu garab agtiida taagnay waa dhiman lahaa malaha microphone-ka intii qaato hore ka sii hadlo Cabdiqaadir Nagaash waa taqaanaan waa heesaha westernka iyo soomaali iyo carabiga leeli dunyaga saaya dandaran daran dandan ayun fil gurb bakay dumuc tamshi dumuc jaya ninka qaadi jiray dadka reer magaalka kaliya garan kara curba marka horta dhalinyaradu hadday gariiraan iyo hadday dhididaan dadka intaas qofkii inta la soo hor istaajiyo markhaati su'aalo qalqalooc ahna la weydiiyo waa dhididaya waana gariiraya hadalkiisuna ninki waxaa ugu geysanaa haddii la kulay beesha jariir weyn ee Shamuuri oo maaragtay insha allahu iyo maasha allah insha allahu iyo maasha allah uga baxay marka waa cabtoon iyo ma ahane waa aqaanaan dadka markii aysan microphone weligood ku hadlin dad badan la horkeeno haddii su'aal la weydiiyana oo su'aalaha noocan qoloc la weydiiyana gari ku maaha laakiin waxaan qabaa muhiim ma aha looma baahna hadalka dadkaas aan loo baahna inaan qabaa caruurtay waxa sidoo looma baahna war isagu intuu yiriya dadka ku filan ayaa ku filan haddii cadaalad la eegay horena waxaan idin kugu sheegay sideedaba kiis haddii daacad laga yahay saddexa ku filan qofku wuxuu ku hadlo muxuu ku hadlayaa su'aalaha la weydiinayo ayaa qofka waxa uu arrinkaas wuxuu yahay banaanka soo dhiga ama lawyer ha weydiiyo ama xeer ilaaliye ha weydiiyo ama ha weydiiyo haddii ay kula garsoorayaasha ha weydiiyaan taasaa qofka banaanka soo dhiga
intaas caqli lagu daraa lagu miiraa intaas qiraalka waa qiraal baa lagaa qofku hadduu qirto hadduu diidan yahay uu inkirayo qiraalku wuxuu ku dhan jiraa su-aalaha la weydiinayaa lagala soo baxaa dabeetan caqliga lagu barxaa qulubadaal ma nihin laakiin awooddaas uu ilaahay dadka siiyey marka waa go-aanka xaakinka oo caqliga ee axkaamta ama garsoorayaasha iyo waxa qofku uu yidhaahdo iyo siday isu qaadan karaan iyo sidaysan maangal u ahayn iyo siday maangal u yihiin ayaa waxaa laysu raadiyaa maangalada ama qofkan ka saari karaa dembiga lagu soo eedeeyey ama ku xaqiijin kara waa laysla raadiyaa xaggan xaggan siday ku qaban kartaa xaggan xaggan siday ku qaban kartaa xaggan iyo xaggana waa isqaban karaa xaggan xaggana waa isqaban karaa halkaasaa laga soo saara laba labada qiraal uu isu daynaya oo hal maan iskaga dhigaya labada qiraal waa hadii la ku rooyo oo midna ooya waa sameeyey midna ay tahay isagoo inkirsan hadaladii la weydiiyey in laga soo saaro waxyaabahaas oo hadda wuxuu ku hadlayo kaleeto waa qiraal marka tan labaad waa in waxa qofka kamera laga hadiyo muuqaal ah oo arrinkaas dhacdadaas ay caddaynayso saddex tan saddexaad waxa weeye in DNA ama faro la helo oo kiiskaas qofku inta diiday farihiisii iyo DNA-diisii laga soo helo waxaa afareeya maskaxda cadaaladda ah ee garsoorayaasha oo caqli ku darta dabeetana ku go-aan gaarta dhacdooyinkaas waxaan isgeli karayna diida si daacada inla daacada ku eega haddaba looma baahna loomaba baahnaba markaan aada ugu fiirsaday maba loo baahnaba markhaatiyaal ninka la yidhahda saadiq mo magaciisi ii gooyey isagaa qiraal ah naftirkiisu isaga ayaa qiraal sababta oo ah waxaa lagala baxayaa waxaan macquul ahayna waa la diidayaa wixii macquulna waa la qaadanayaa inta kalena isagaaba qirtay wuxuu yidhi caagan qaatay ama meel kasoo gatay waxaan u iibsaday ama meesha ugu qaatay in aan gaas ku soo shubto ama naafta magacu doonaha ku sheegay wuxuu yidhi waa soo qaatay wuxuu yidhi gurigiyaan imid wuxuu yidhi xaaska ayaa waxaan ku iriyowtii horta m wuxuu yihi waa masayrsanaa anigu waa masayrsanaa ma aan gadaal uga dalo marka ugu horreysa waxay sheekadanu ka bilaabatay waa masayrsanaa oo naagteydaa waxay igu tiri aabbahay baad iga tahay isdhaqan mayno iska kayfur caruurta nin ilo koriya oo oday ah oo 600 isiiya ayaan guursanaya qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin ilaahay baa idin ku dhaarshay waa kuwan adi leeya juhladu waxay usoo sheegtay waa ayo naagta dhahaysa iska kayfur nin kalean guursanaya oo weliba sicirka lacageed inta sheegto dhahayso lacagta tiradaas ama 500 ama 400 ama 600 ama 1000 nin isiinaya baan guursanaya waa ay naagta dhahaysaasaa ilaahay baa idinku dhaarshay walaalow ma dhaqmi karno walaalow naftayda ku diiday walaalow waa i dhibtay waa intaasoo dhan waa loo qaateen laakiin iska kayfur sabab aawadeed sabab aawadeed nin oday ah baan guursanayo 600 siiya yaa waay xaqiisa hataa kuwa cadaanka aan dhihi karin oo dhulooyinka baan wallaahi dhihi karay bilah aan dhihi maangeel ma xagga iga dhig waxaan iriyo yiri hadday saas tahay alabtaydan qaadanaya nin kale iga dambayn maayo waxay itiriyo yiri marka intaad qaadan lahayd miriya tan aan ku qoslayo intaad qaadan lahayd gubo ku gubeysada gubo maxaa waay taas ma
waa ilaahay ku dhaarsay inta qaad alaabta idin iigadan bay maayni kala ku seexan maaye waa qaadanaya maya inta qaadan lahayd gubo maangalmata waa waa giraal waa giraal inaysan jirin waxaas bay taas ku cadeynaysa inaysan lix boqol jirin inaysan naagto nin kala rabaa dhihinaysa waa masayrsanaan karaya wax kaloo ka masayrsanaan karaya laakiin lix boqol ku siinayaa nin noocaas ah aan haystaa haystaa weliba nin lix boqol isiinayo odayahan haystaa ee iga dhex bax ninkaasa ilma hela kormi waxyaabaha dadkan maaratay oo reer baadiyaasha oo qalooca magaalada kusoo qaldamay waxay ku hadlaan waa la yaabaya bilaqa ku noosh ah xagga iyada gabadhu waxay tiri intaan qaadan lahayd gubo intay laga qoraa say u ku imaan kartaa intaad qaadan lahayd walba gubo ma garay kasiguud markay saas tiri anugu waxaan dacay marka inaan guurto ayaa dara ilan qaadashada waa iga diida mogtaa inaan guurto marka maadaama taleyada yaan raacay tedian raacyo marka inta qaadanay gubo marka inaan guutaan rabaa alaabteeda inaan guuto xitaa wax kaloo loo baahan yahay waa baxay dabeetana hee gaas aan soo iibsaday gaasoo doonta marka ama shidaal buu doonta waa soo hadda waa doontaya ku talagal mataa masama inuu wax gubo shidaalkii uu doontay waa bareer waa go-aan waa soo gatay oo waa soo qaatay waa weli waa go-an gurigiiuu soo galayo markaasuu ku bilbilay sida isagu u sheegay sariirta iyo uu ku bilbilay intaasoo dhan waa ku talagal su-aal marka gabadhu qoorka kuma jirin yay tahay qofka ibni aadamka ee dab ololaya dhexda kasoo gelaysa abayay tahay ilaahay baa idinku dhaarshay waa ayo qofka ibni aadamka ah ee dab shidan oo ololaya dhexgelaya laba iridda kama soo boodin gabadhiyo wuxuu yidhi dhexlay ugu galgalinaysa dhulka iyadoo taaloo galgalahe hadda dab qofu dab qabsaday na waynu galan karnaa albaabka kama soo boodin waa gashay waa ku gubatay dhulkay seexatay waana galgalinaysa xataa banaanka kama soo boodin anaa u tegayo dabeetana anigaa dhulka iyadoo galgalanaha tagao qeelinayso intasaala qora now intaasoo dhame waa qiraar wuxuu caddeeyey inuu bareeray baasiin doontay soo iibsaday guriga keenay ku daaray gabadhaasi ay ku gubatay maxaa sababo kale war gabadhaana maxay ku gubatay dabkuu shiday ima ku gubatay ha waa bareer maxaa bareer ka dhigay inta uu u qaaday waddo oo u qaaday go-aankii u qaatay ee uu ku baxay ee gaaska soo gatay ee soo qaatay ee guriga ku shiday shididii gabadhu ma ku dhimatay inay ku dhex jirtay shaki noogama jiro laakiin waxaasoo dhan maxay maxkamaddu maxay uga daalaysaa markhaatiga kale maxay uga baahan tahay war gabadhu dabku ma ku gubatay dabku muxuu ka dhashay ku talagal ma ka dhashay oo intuu baxay oo dhalo soo iibsaday oo gaas ku soo shatay oo guriga ku shiday gabadhu ma ku dhimatay wax kale loo baahan yahay gabadhu ma noosha soo ma dhiman qisaday ku dhibatay soo qisadaasi maahayn oo kutalagalkaas maahayn oo gaaska ku doontay uu soo gatay oo guriga keenayo ku shidayo jintisiirka uu leeyahy anaa ku shiday intaasoo isaguu ma qirsana waxaas ku dhammaaday wey labaanana marka mid ogeyn saalax iyo ragga la socda ahma waxay u dhaqmi doonaan sida wiilashii kuraasta laga dilinayay berigii ay u dhaqmeen ee uu ku xukumay xabsi aanay lahayn iyo qodob aan lagu soo dacweyn iyo cadaalad xumadii mase ilaahay dirtii buu xakumi doonaa hadday ilaahay dirtii ku xakumaan ninkani waa toogasha laba calin is weydiin mayso haddii ay sida tii wiilashii inta laga boobay qaar waa lasii daayay waxaa kamid ahay wiilka la cabdulqaadir cabdi socda oo labaatan maalmood meesha ka shaqaynayay oo waxba lagu waayo qodob lagu soo qaada la waayay lasii daayay kursigiisa ma la qaatay kuraastoodii kuwa lasii daayay waa la qaatay kuwa kalena dulmiya ku xiran yihiin waxaa lagu dulmisay ku xiran yihiin
قضب أن بل كسو دعوينين أو أن لقى الدفاعين أو محكمة ده أن لكينين أو حراليو أو سن كود دعوينين أو أن لصوب بارين أو كيما أنت لو أو سن شيء بان كحكومي حتى الله أنت حتى إيه اللي مو يدين كيس كاس أو حتى أو كح حتى واحد اللي مو يدين مركا حتى عدى الله حمد هذا سوى مجال عدى الله حمد وعلى اللي فدنا قبل هالكو صوب على فرح موري جيدي حسن في جي كمال سو نوغي من بلايا انا ركتا هبل القوبة يو اي علم يرى الوصة يو اي بلايا نوتي بذي وعوية سو كوحكم ووسوينا لكن بركا سوى كلا عدي هاي وحان لاي هاي الهي عدارة هالسي يو دات كالا الدرمي اي محرومان تقلمتي افرنت شهر هذا كبوه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.